madaxa guddiga haweenka dacwaadka ee magaalada Garissa Doktoresa Xaawa Aadan ayaa sharaxaad ka bixisay qaabkii ay u soo ururiyeen tabarucaadkii loogu talagalay agoontii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Shaah Cali Guure. Waxaan ahaa guddoomihii guddiga dumarka ee magaalada Garissa, istaagay u kaalmaynta ama isgarab istaaga ururinta lacagta lagu saacidaynayay ama lagu kaalmaynayay caruurtii uu ka tegay shaakhii wanaagsanaa Shaah Cali Guure, Allaha u naxariista. Gabdhahan Garissa awalba muddo 12 sano ah ay magaalada waxay ka wadeen barnaamij isugu jiray tacliin iyo tabaruc, yacni isu kaalmayn iyaga dhexdooda iyo maraakiis tacliineed oo ay ku hawlgelinayeen, ay ku bixinayeen jahliga iyo goobo fara badan oo muxadarooyinka ay ku qaban jireen. Mana ah markii horeysay ay lacag ururin sameeyeen, waa marar kale ay ku horeysay. Waxaa xusid mudan Jaamacadda Mustaqbal Al-Islaamiya waqafkii loo sameynayay oo ay ku ururiyeen lacag ku dhadhow 4 milyan. Tii iyagoo ka duulaya ayay qaybtan libaaxa leh ka qaateen codsigii culimmadan ay ajiibeen. Waxaa xusid mudan markii lacagtan la ururinayay, ma ahayn wax gabdhaha ducaadda abaabulka ay lahaayeen, laakiin ka qayb qaadasho markii la dhaho waxaa ka qayb qaatay hooyooyinka, waxaa ka qayb qaatay dhalinyarada, waxaa ka qayb qaatay gabdhaha siyaasiyiinta ah, kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa countiga u shaqeeya Garissa, waxaa ka qayb qaatay cid walba oo maartay kheyrka jecleed oo dumarka ah, haba u horeeyaan gabdhaha ducaadda ah. Iyagoo u wajahay xaafadaha lacagta xoogga badan ee soo ururtayna 900 waxay kasoo baxday xaafadaha magaalada Garissa oo ay gabdhaha ku qabanayeen muxaadarooyin waaweyn oo lasu soo bixinayay dumarka, oo ay ku codsanayeen markaas in arintaas ay culimmo usoo xilsaartay la ajiibo lagana qayb qaato. Runtii si farxad iyo xiise gelin ah ayaa gabdhaha lagu soo dhaweeyey ducada, lacag ururintina lagala qayb qaatay. Lacagta waxay ka timid 32 meelood, 32 meelood 28 kamid ah waa xaafadihii muxaadarooyinka lagu soo qabtay. Waxaa xusid mudan suuqa weyn ee magaalada Garissa dumarka guddi way u bixiyeen, waxaa laga soo ururiyey lacag 300,000. Ay raahdo xaafadaha waxaa kasoo ururtay 7,800,380 shilin. Suuqa waxaa kasoo ururtay 305,100 shilin. Waxaa jirtay arrintan in meediyaha la geliyey oo mobeelka dal iyo dibadba lambarada mobeelada lacag kala duwan kusoo dhacayeen. Lacagahaas waxaa dibad iyo dalba mobeelada kusoo dhacday waxaa ay dhanayd 587,520 shilin. Waxaa xusid mudan gabdho kale oo ducaada oo magaalada Nairobi meelo kaleba jooga inay naga soo gaartay lacag gaaraysa 304,000. Waxayna lacagahaas nooga yimaadeen madarasad hadda aan maanta munaasabad ku qabnay Khadija bint Khuwaylid faracayada gabdhaheeda magaalada Nairobi degan. Sidoo kale ururka Munadabatul Ixsaan Al-Islaamiya dumarkooda ama gabdhahooda Nairobi iyagana, iyo gurub haweena oo kaalmeeya madarasa ku taala magaalada Goday, madarasa ku taala magaalada Goday dal iyo dibadna ka kooban dalkan Kenya iyo meelo kale fara badanba, madarastaas ay gabdhahaas kaalmeeyaan oo dalkaas ay dhisaan, magaalada ay dhisaan. Ururkaas gabdhaha iyagana waxaa naga soo gartay lacag fara badan maasha Allah. Jihooyinka ay lacagtii aan qabanay ay ka imaatay lacagta totalka markaan laysku daro aan culimmada maanta ku wareejinay waa 8,326,000 shilin oo Kenya mani ah. 8,326,000 oo Kenya mani ah, oo u dhiganta $83,000 iyo $260 dollarka Mareykanka ah.